xilfada xilalka kula kala wareegayeen maamulka hore ee jaamacadda bariga afrika ee buu hoodle iyo maamulka cusub ee jaamacadda ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda waxaana ka soo qayb galay boodhka jaamacadda mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda arday waalidiin iyo waxgaradka gobolka cayn iyo mas-uuliyiinta ka tirsan jaamacadda nugaal waxaana xilka jaamacadda maanta wareejiyey dor cabdishaafi axmed cali halka uu xilka jaamacadda la wareegay dor cabdulaahi cabdisamed waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiin gaar ahaan waxaan soo dhaweynaynaa wufuudda inooga timi meelaha fogfog ee bariga afrika iyo nugaal jasaahullahu khayr oo meelo fogfog inooga timi hadday tahay boorkii guud hadday tahay guddoomiyeyaasha guddoomiyihii jaamacadda nugaal cadda bariga afrika oo ay isugu tageen labadii jaamacadood nugaal iyo bariga afrika lagu caleema saaraya ama maanta xilka loogu wareejinayo sheekh cabdisamed sheekh cabdallah cabdisamed iyo sheekh cabdallah cabdilcasiis galasofer oo wax weyn soo qabtay oo ugu horeeyo cabdishaafi cabdishaafi waa nin maamul qabtay waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waxuusi uga arkaan laakiin jaamacaddan maanta aad ku naanoolaysaan buu hadlow fikraddiisana isagaa lahaa beel martina isagaa lahaa abaalka waa inaad u ogaataan haddii kale waxba dee dadku u abaalgudbaysaa waa jaamacadda bariga afrika oo jaamacad guuna oo jaamacada horeysay ah oo jaamacad lagu horfuray ahayd jaamacadda nugaal waa jaamacad doorashadayda haddii la isiin lahaa aniga doorashadayda ee ujadada xadiis baa odhanaya muslim ah marka jannada la galo hawshaas maanta ku raaxaysanaya oo ku faraxsan oo u dhibaanbalaya inta waxaan rabaa inaan ahaado hambaliyo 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 dabcan arrinta noocaanihi waa arrin ina ku cusub soomaalida dhexdeeda inna waxaan noqonaa in lasii kala guuro oo qolo walba ay jeexada iyo jiqleeda sii gasho laakiin in laysu soo hiloobo in wax la mideeyo in cududda la mideeyo xilka yaa midna sabantiyay ah midna maxaan ku dhacdaayeen aan dawladda daarmaya hadda marka hore cabdishaafi allah barakeeyo waxaa weeyi wax layaabo dee jaamacadda riyaado qolka riyaado soo bilaabay marka ninkaa waxaan jirnay jaamacadda qayladoon baan ula tagnay markii jaamacaddu dhismaay markaa digeeneyd laga xidhay kadibna sheekhu qayladhaantii 2013 aan u geynay ee ahayd jaamacaddii inay hawdeeda u baahan tahay wuxuu markiiba ka soo jawaabay oo sheekh mutaarax xaaj faarax kula soo hadlay inuu hayo $40,000 oo uu gelinayo dhismaha jaamacadda bariga afrika ee aada aynu joogno halkaasaana hawshu ay kasii bilaabatay sheekh khayrullah siiyo waxaa dadku ay sheegaan had iyo goor qabiil sheekha waxaa la yidhahdaa aada loo odhan jiray deegaankaaga waad ka fogtay oo inta badan kama shaqaysay meelo kalaba waa tahay ascaanood iyo buu hoodle iyo waad ka fogtahay oo waxba kama shaqaysid canaantaas sheekhu waa ka jawaabaa siyaabo badan buu uga jawaabaa laakiin ma mudna dhibka furitaankeeda 2013 ahaa caqabado badan baa soo maray intii ay jaamacaddu furnayd waxaa ka mid ahayd caqabadaha soo marayay mid dhaqaale waxaa ka mid ahayd caqabadaha soo gaadhayay ugu badnaa mid academic oo macalimiin wax ka dhigtaba in la waayo oo macalinkii la damcooyin loo keenaaba uu ka cudur daato labadii oktoobar 2018 waxaan halka ku wareejinayaa faylkii xogta iyo xilka jaamacadda bariga afrika nigaada buu hoodle anuu ku wareejinayaa guddoomiyaha guud ee boordka shaafi axmed cali oo ahaa guddoomiyihii hore ee jaamacadda bariga afrika isagoo ii soo mariyey sheekh cabdiwaaxid xaashi laba melef ama laba digmuuti oo kale ah labada jaamacadood ee midoobay jaamacadda nugaal faraceeda magaalada buuhoodle iyo jaamacadda bariga afrika faraceeda magaalada buuhoodle ugu dambeyn waxaa xusid mudan inay midoobeen labada jaamacadood waa nugaal iyo bariga afrika waxaana lagu midoobay magaca jaamacadda bariga afrika faricooda magaalada buu hoodle waxaanu wadasinaynaa dhammaan aalqada wixii aan soo xusnay
محمد عبدي تلفاشن كعالم قستار تي في مقالة ابو خوضلي حرون تقوى الكعين.